دووو فنان كيلي بعد هاي محي تاجر ياش ماشي بروحه كل أي ماشي وماشي هذا ولا على هاي دم جرد وفي درب تاجن تهبين دم بي هبين تاجي ده حنكون شرم دي عارم كا مركا إن شاء الله دوينو يهبين دم بي أصحاب شرم كان حلاية فسوق يبقى لها موجانينا هبدر مريرة السلام عليكم في إلهي من محلة ومان توارك في المريء نسوق غارسية ونشر المات شو نو قبته السيم نو نويا لما أنت نشوف وجوه ريو نشر المات قطول الدوس قف قبته ما تبغى حنقول شو دوينه وكلن نمان أو توارك أي شيء نحن أي توارك أي يعني على لما أنت تعرف أني سلام يا شو نو وحبين تنبى المريء نو مرتين نويا هاي سي شرف في الويا قاعد نزيد شنو يرو يربان لو حن تاين تاسنو واحد دار نمضى تربوط كلا عندنا وتما ذكره تاس لدى كلي ما شاء الله حبين تبغى نقول لنا عدنا حنقول شو دوينه وارك شينة شو دوينه شنو والغالي وحواي شرف وين وح نوع إن عند ذلك جرم كجارهان مقالة كلن كسر دوينو فنان قرن من لجنة وقرن إنسان تفاصيل بدل ما بحنا وعن عند لوي دل مريرة هل كشوف بكل يهاي ميل فوق بكيمي حفلة دا حبين دم يدوسل دفكر دا عيسى وعلى إسكو أركيدونا ولقي جرمني انت ساكن ولا فنان إيربود ما استاجي استجهرتي شو يدا كسر بجري waxay muujinaysaa qiimaha dadku u hayaan bay muujinaysaa in ugu qaali waaye meel fog buu ka yimi mar la arag weeye habeen dambe xafladaasi yey idin seegin insha Allah aad baan isoo waan baleerayaa fanaanka loo yimid waxaan leeyahay wey waxaan ku waabal gudiga garamay dhan soo jeedin culi waa dhameeyaa hadalo kama sanaan ku tuwinay online maray goor ma ku soo dhamaan doona laakiin tirmina waxaan leeyahay habeen dambe wixii la idaaga bartay iska dayno in badan ay raadnaan ka sugno waa hawl qurux badan iyo fanaan qurux badan intaba diyaar baa laydi leeyahay asalaamu calaykum aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantiin si khaasa ugu horeyn allah subxaana wa tacaala u mahadcelinaya ii suurtageliyay inaan waqtiga la qaato idinla joogo marka xigta waxaan u mahadcelinayaa aj iyo cabdisaxkaas oo halkan ugu casuumay sababteeda lahaa walaalkay shiina culay oo nina aad u jeclahay ah oo aad u taageeray markeeyay dhammaantiin dhalinyarada iga timid meelaha kala duwan gabdhaha miidiyaha waxaan idin leeyahay thank you soo mahadsantiin insha allah waynu habeen dambe iyanagoo dhibidka saydna ya aad iyo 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 aad iy